qarsoomi waayey kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada muxaafidka ah iyo kuwa mucaaridka ee golaha wakiilada ka wada tirsan. fadhiga maanta uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro ayaa jawigu waxa uu ahaa sidan. buuqan iyo sawaxankan gacanka hadalka gaadhay ayaa waxa uu ka abuurmay oo uu ka bilaabmay markii mudanayaasha xisbiga talada haya ee udub ay shirgudoonka golaha wakiilada ku eedeeyeen in uu jabiyey qodobo ka mid a xeer hoosaadka golaha wakiilada kaasi oo dhigayay in goluhu uu marka hore qodob qodob u gudageli karo ajendaha kalfadhiga, iyagoo ku eedeeyay inay mudanayaasha shirgudoonku aqalka wakiilada afduubeen isla markaana ay diideen in laga doodo ajendaha kalfadhiga aan caadiga ahayn ee goluhu galay. sidaa darteed ayaa waxa ay mudanayaasha xisbiga udub ee golaha wakiiladu ay golaha ka dhex abuureen oo ay kaga qayliyeen in dood laga furo oo dib loogu noqdo ajendaha kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada, taasi oo shirgudoonka golaha wakiiladuna uu dhegaha ka furaystay. kadibna sawaxan iyo buuqaasi aad arkayseen ayaa xaaladii golaha wakiiladu ay isku bedeshay, madal aan waxna layska dhagaysanay, nidaamka iyo kala haggiina uu lumay. intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba saxaafadda dibadda loo saaro iyo dadka marti sharafta ee fadhiga golaha ka soo qayb galay. intaasi kadib waxaa la saaray guddi 11 xubnood ka kooban oo labada dhinac ee aqalka wakiilada isu soo jiida. xildhibaan cumar sanweyne oo ka tirsan mucaaridka gaar ahaan xisbiga kulmiye kana soo baxay gobolka togdheer ayaa si kooban muuqaal ahaan u sharxay dhacdadan maanta. oo sawirkaa daawad oo dabeetelana xukuma kuwii la soo doortay intaasaan la yaaro. sidoo kale xuseen ismaaciil oo ka tirsan xisbiga talada haya udub kana soo baxay gobolka togdheer ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu muuqaal ahaan sharxay dhacdadan oo uu tilmaamay sidan. waxaanu isku haynaa xeer hoosaadka iyo distoorka ha lagu dhaqmo iyo waa ku dhaqan markaa waa constitutional crisis. waxa weeye in laga heshiiyo laysla eego keebaa sax. golahu markuu degi waayey ayaa iminka shirgudoonka ama guddoomiyaha golaha wakiiladu uu amar ku bixiyey in guud ahaan saxaafaddu ay dibadda u baxaan iyo dadka martida ka soo qayb galay waaynu eegi doonaa, laakiin kacdoonkan waa markii ugu horreysay ee si rasmiya muuqaalkani uu u dhaco, waxaana muuqata kale fogaanshaha golaha oo intii ugu dambeeyey aad u soo kordhayey inuu haatan qarax u eg yahay ama wax xoogle oo golahu xoog uu ugu kala fogyay aragti ahaan.